daroomadii dhowaantan ae ku weeranayay yukraniyiintu dalka ruushka ayaa la sheegay mid ka mid a inay dul martay guriga uu sida gaarkaa u leeyahay madaxweynaha dalka ruushka faladimir butiin oo isagoo ah guri ku yaalla magaalada faldaay dabcan guriga ayaanu ku sugnayn madaxweyne faladimir butiin xilligii daroontaasu ay dulmaraysay daroonta qudhadeedu ma ahayn mid ay dowladda yukrain u dirtay inay gurigaa duqayso dadewga ka faalowda dagaalka u dhexeeya yukrein iyo ruushka ayaa sheegay daroontaasu inaanaba ogeyn in halkaa uu ku yaallo guri uu leeyahay madaxweyne faladimir putiin yukraaniyiinta ayaa la sheegay haddii ay ogaan lahaayeen inuu halkaa ku leeyahay guri madaxweynaha dalka ruushka faladimir putiin inay weerari lahaayeen weerar ay la beegsadaan guriga faladimir butiin kuna guulaystaan yukraniyiintu ayaa waxa uu noqon lahaa mid indhaha adduunkaoo dhan u soo jeediya dagaalka ka socda dalka yukrain iyo ruushka uo isagu noqon lahaa mid xallad cusubiyeesha balse waxaa la sheegay yukraaniyiintu inaanayba ogeyn inuu halkaa guri ku leeyahay butiin